عليكم داوودياشا مركله waxaan ka soo saraameynaa amaana electronic galqacyo mihidin qalab casri ah ayuu dabcan carwada keenay dabcan soo dhawaasay aan soo dhawaynaya qalabka casriga waa qalab lagu talagalay kaamiradaha iyo waliba sidoo kale mobilada dadka video inta badan duuba sida videoyada inta badan ay dadka aad u xiiseeyaan oo dabcan dadka loo soo gudbiyo marka asaga ayaan ku soo dhawaynayaa mixidin qaabkan asaga noo sharixi doona soo dhawo mixidin waa dhowahay waxaan sharaxayaa wax yar ka sharaxayaa jambalkan oo loo yaqaano jambal ama jambal sida soo aqo waa soo kordhinay mobeelka markaad video u isticmaalaysid lifeko kale ama aada wax duubanaysid isaga waxa weye gacanta ku qabsanaysaa adoo ordaya duubi kada adoo socdaa duubi kada adoo qaab walba u duubaysaa lift iyo red buu leeyahay batalan ba hadda markaan sharaxo tana ka isticmaalaysaa mobeelka dooto ku xariya isaga wareegejine lift iyo red buu leeyahay marka wax duubaysid oo dhanka kale u gedinaysa sidoo kale waa kaasaa hadda anigu haya marka aan rabo inaan meeshaasoo kale ku duba shishana wuxuu saas baa leedahay sidaas isku gedinaya muuqaal aada u qurxan buu ku duwaya aada muuqaalkiisa u qurxanya ku duwaya dabaka sida shashada ka arkaysaanba carawadii aan ku duwaya maxa nuuxsamayo haddaa rabo ordi karaa raraaqaan samayn karaa isaga ma nuuxsanayo waayo wax loogu talagalay videoyaasha iyo wax walba aad duwaysid marka sidaas buu shaqaynaya waa gacanka yar waa aragtaan waa kan hadda sidaasaan u duwaya meesha markii aan rabo inaan anigu isku soo jeediyo matalanba sidaas buu samaynayaa waa isrubaya halkaasaan ka hagaya bluetooth buu leeyahay bluetoothkaas ayaa la shaqaynaya mobilka mxidin dad badan oo falowyo duubtaa jira laakiin waxaan malaynayaa in waxyaabo badan ay ka saaciin doonto jambarka aad iyo aad aad iyo aad wakti cambe wax badan bay ka saaciinayaan dhaqdhaqaaqii iyo waxaa ka yaraanaya qofka inuu maarata videoga ka dhaqdhaqaaqo sida hadda gacanteeda nooxnooxanaya ayuu asagu meeshaas iska taagnaanaya marka wakaa lift iyo red waa leeyahay dhan kastaa u waxaynaysaa taasa u wareejinaysaa dhan kalaa usoo wareejin kadha dhan kalaa usoo wareejin kadha hoos baa u dhigaysaa xagga wareejinaysa si walbaba aad iyo aad buu maaragta u wanaagsan yahay baalkani anfacaya qofka wax duuba uu anfacaya waayahay dadka reer galkacyo waxaan u malaynayaa si weyn inaa maalmaha u horeeya inkastoo hadda baashu dabcan ay carwada ku cusub tahay maalmaha u horeeya waxaan u malaynayaa qiimo dhibis aad u ballaaraa dadka loo samaynaya inay kusoo yacaan aad iyo aad aad iyo aad qiimo dhibis baa loo samaynayaa qiimo dhibis fiican baa loo samaynaya waa soo dhaweynaya qofka u baahan qalabkan aad buu u anfacayaa dadka wax duuba dabcan marka qiimo dhibisna waa loo samaynaya insha allah wa mahadsantahay